Maayirka degmada Burco iyo gudoomiyaha guddida dayactirka xabaalaha magaalada Burco ayaa si rasmi ah ula wareegay lacag qadarkeedu dhan yahay $4,700 oo soo diray jaalada ku dhaqan magaalada Cardiff ee xariga Ingiriiska. Lacagtaasi oo loo soo wakiishay Faarax Xarigle ayaa waxaa si rasmi ah lagu wareejiyay guddida gacanta ku haysa dayactirka xabaalahaasi. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Ustaad Maxamed Muraad, gudoomiyaha guddida dayactirka xabaalaha magaalada Burco Sheikh Yuusuf Cabdi Cawad, iyo Faarax Xarigle oo isagu ahaa ninkii loo soo wakiishay lacagtan inuu gaarsiiyo guddidaasi. Waxaana ay duco iyo amaanba halkaasi uga soo jeediyeen dadkii lacagtaasi iska soo ururiyey oo ugu horreeyo Cabdimajiid Cabdiraxmaan Sheikh Bashiir. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa lacagtuna waa lacagtu isagu iskii horta marka isku xitaamay oo ugu horreeyey markii dambena magaalada Cardiff ay isku bilowday inay gacan siiso inay xabaalaha wax laga qabto ee iminka dalxumada ku jira oo dee waalidiintiinii gidii ay matalan dee ku aasan yihiin halkaa ammaan ayna ku aanyuloo lagu aasi doono haddaan daryeelanihiina dhibaateedeed waaleed. Marka waxaan ka codsanayaa anigoo lacagta sheegi doona inuu soo dir, lacag kalena waan la hayaa, taas iminka un wakiil koobaad maaha, waa labaad, waa saddexaad, waa afraad, waan soo diraya. Waana ii ballan qaaday Cabdimajiid, wuxuu yidhi Sheekh Cabdimajiid, marka lacagta iminka aan gacanta aan ku hayo aan ku wareejin doono guddiga iyo maayirka magaalada iyo degeenka iyo xildhibaanada waa $4,700. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan haynin kumajiro. Cidda kale reer UK waxaan leenahay ku daydaday Maraykan, Canada, Scandinavianka, yacnii waa hawl bilaabantay, waa abahay gudah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Mahadnaq iyo shukrinaq uga jeedinayaa Cabdimajiid, Sheekh Cabdirasaaq, Sheekh Bashiir. Intaasi ay gaadho ee daawanaysa waxa looga baahan yahay maaha reer Togdheer, maaha reer Somaliland, ciddii Islaamaba arrinta waa gaarsiinaynaa inay markaa waxa weeyaan ku daydaan. Waxaan kaloo kale Cabdimajiid iyo qolada markaa hawshan loo gashay aan halkan uga baraarujinaynaa inay wax wanaagsan bilaabeen. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man sanna sunnatan xasana falahu ajruhaa wa ajra man camila biha min bacdihi min gayri an yunqasa min ujuurihim shay-a. Qofkii sunno wanaagsan dadka u jeexa iyo dariiqo wanaagsan wuxuu leeyahay ajar. Maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda ku ammaanay jaalada degan Cardiff sida ay ugu nugul yihiin ka qayb qaadashada xabaalaha dayactirka u baahan, iyagoona ugu baaqay jaalidaha kale degan qaaradaha caalamka inay ka qayb qaataan dayactirka xabaalahaasi. Si kastaba ha ahaatee, lacagtani ay soo gaarsiiyeen jaalada Cardiff ee xariga Ingiriiska guddida dayactirka xabaalaha magaalada Burco ayaa noqonaysa tii ugu horreysay ee jaaliyadaha dibaddu soo gaarsiiyaan guddidaasi. Shaafiic Maxamed Ibraahim, shabakada caalamiga ee Cinema News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.